كمية هاي وشالي هرقيسة لاسعانود برعو ارقابو دمانتود ميل في عم بي مريان دان كور ريو مقالة هرقيسة ومشروع عادو بلارني كالسعودي اما كالسعودو ومشروع اني قمال قلسي iyo doqoladan la yiraahdo ee Europeanka shuruuca Soomaal fiican buu maraya kulli marka aad hawl bilowdo lama waayo inay wax yar yar ama waqti yar dib ay isaga dhacaan farsamo ahaan ay ku dhacaan laakiin guud ahaan shuruuca Soomaal wanaagsan buu maraya waxaan ku rajo weynahay waqtiga loogu talagalay oo ah December 2015ka inuu dhamaado meel fiican waa maraya hargeysa markaan eegaan ku arinta hargeysa markaan inta yar ku sii daro sano waxa jira mashruuci xunba weyni qudhadiisu muddo taagnaa imikana maalmaha soo socda aanu doonayno inaanu qiyaasno baltayada iyo tamarta biyaha meesha ku jira intay leeyihiin ka bacdina laga wada hadli lahaa ama leynkii la marin lahaa la qeexi lahaa marka ka qudhadiisu maalmuhu hakaday bari dhaweyd waa tii guddi madaxweynuhu u saaray guddidii warka ay soo urursay wuxuu ahaa in intaan laga hadlin leynku marayo in la hubiyo biyaha meesha ku jira ma yihiin biyo la qaadi karo oo magaalada inteeda kale la geyn karo mise waa biyo aan qaadmi karayna marka taskii ama bambin taskii biyaha waxaan ku rajo weynahay wiiga soo socda inaanu bilowno kabacdina ay noqoto waa ama la qaadi karaa biyahaas waa ku filan yihiin ama waa biyo aan meelba gaari karaynin si hargeysa intaasaan kaga baxay.